ayadoo laga anbaqaadayo awaamiirta madaxda sare ee qaranka iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno sida aad la socotaan adduunyada waxaa ka dhacay cudur halisa oo cid walba saameeyey, kaasoo dhammaan shucuubta kala duwan iyo qaranada ama dowladaha kala duwanu ay ku dadaaleen in laga gaashaanto. Taas waxay dhalisay in muddo cayiman dalka Soomaaliya laga maanaco inay ka soo degaan dayaarado oo meelo duwan kala duwan ka yimid, nooc kastoo ay yihiin, taas oo looga taxadirayo in cudurkaas adduunyada muxuu ahay dadkii halakeeyey inaanu soo gaarin dalka Soomaaliya. Ilaahay aan ka magan galnay, laakiin dadaalkaas ayaa la go-aanshay. Mar haddii marka la joojiyey isu socodkii dayaaradihii kaargo ha ahaadaan ama dayaarad muxuu ahay dad caadiya qaada ha noqoto laga maanacay, waxaa suuragal ah amaba ay tahay inay saameyso maciishadaha kala duwan ee dadweynaha. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqno inaanay ahay raashinka qutul daruuriga ama maciishada nuuc kasta oo ay tahay aan looga faa'iidaysan dhibaatadaas jirta. Laba shayba meeshaas waa ku jirtaa. Ilaahay xaggii in rubisaar ama muxuu ahay ganacsigaaga aad ku raadiso shilinkiiba shilin waa shay xaaraana, diintuna aysan muxuu ahay raalli ka ahayn. Ta labaadne, marka ay timaado suuq madow, markaa tanera waa dembi laga galo muxuu ahay qaranka Soomaaliyeed. Suuq madow wax la yiraahdo waa shayga marka lacagtii loogu talagalay ama uu joogay laga kordhiyo iyadoo khayru sharci ah. Sharciga waa diidan yahay, shuruucda dalka u taalo dhan waa ka soo horjeedaa, maadaama marka hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaaluhu uu xil saaran yahay la dagaalanka suuqa madow iyo sixir bararka iyo sarifaadda lacagaha qalaad. Waxaan u diyaarinay dhammaan suuqyada magaalada Muqdisho ciidan kontaroola la socda sicirku inaanu dadka ku kordhin, iyadoo ummaddii ay iska muxuu ahay tabcaan layska yahay in lagu kordhiyo qutul daruurigii ay cunayeen. Waa dhib inteeda la eg, mana loo dulqaadan karo, mana loo dulqaadan doono insha allahu tacaala. Waxaa igu maqaalaa oo riboor la igu soo gaarsiiyey bahalkan yar ee alkolka ah ee gacmaha lagu dhaqdo, maalintii muxuu ahay arrintaanu soo baxaysay $3-4 laga siisa jira suuqyada. Maantana xala waxaa riboor la igu keenay in uu maraayo $20. waxyaabaha aan muxuu ahay ka digayna waa kuwaas. Waxaan codsanaynaa ninkii damiir leh oo Soomaali ah oo u damqanaya dadkiisa maba ku kacayaba, laakiin qofkii iimaan la-aanu saamaysay ee arrintaa ku kaca waa laysku dabagelaa, maxkamada laysku geynaa, waa la dacweynayaa. Maxkamadda u awoodda u leh arrinta dembiga lagu eedaynayo ayuuna qofkaas hortigi doonaa haddii allah awoodda la ogolaado. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oo aad iyo aad muxuu ahay uga codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo garan kara dadkoon muxuu ahay Soomaaliyeed dhibaatada ay qabaan inaan lagu kordhin dadka muxuu ahay looga faa'iidaysan dhibaatada jirta cudurka muxuu ahay hadda laga cararaayo iyo gaajadu, labaduba waa cudur. Sidaa daraaddeed inaan lagu kordhin, inaan muxuu ahay faa'iido laga doonin, inaan muxuu ahay lagu samaynin waxyaabo aan suurogal ahayn oon dadku samayn karin uusan ku noolaan karin. Hooyooyinka, caruurta, dadka tabarta yar, dad cid kasta
حتى تجارك حقو مالها إن لغو كرديو مركا تاس إنتاس أي مريسا وعاكلون عصانا ياهون ربائنا نوقفا يستهل كان قدومياش الدقموي كقو هاي إيو تليسال ديادا وحا أيغانا واجب سارا إني هوغانك إلا لنتا عنشورها أو أرنتا وحل سارا إنتاس إيا إنكا بدانو أيغانا واجباده أو سارين إن دقموي كمركا لغو الددالو كورمير تراب بدان دوكامنكا وحقادا ماشي السوقيادا إن دمان لو ديرو محنو هاي أرهد بلشادا إيه لغا تحديرو إنان لسامين ومادا أن لغو قاليين قتل ضروريغا تلياش سلدقادا سيدو كالي إني أيغونا سيدا سو كالي وعيدا مؤدران والسوقيادا آد لوغا ورقابا وحان رجينا يا إن باقان وعيد كستقو وقارو oo damir lahu oo sidoo yahay u qaadan doono hadii muxuu ahay in leeska dhigatir waa wax kale oo qofkii iska dhigatira oo awlba iimaan u saaxiib ahayn lagu ma muxuu ahay si deyn karo umada talaabo sharci aan laga qaado hadii rabbiga uu dal ogolaado intaas ayay muxuu ahay ehedey inaan baaqas gaarsino ayadoo madax badan oo hore uga hadashay haddana waxaan u sheegaynaa إن دمان سوقية دا عيدمو درعات أو لوغو تلقلي أو حرفد ليهو أي جوغان كليانا أي دوريان محنو هاي إلالينا يان إنا سحر برر انتر أخطر دروري إيه وحكس تبا أن لوغو قاليين لبدا مالمود محنو هاي دالكو أو كجيرو استان دباي أو لوغو جيرو إن عدر كاس لغا هرتغو أيضو قوفك لوغو حد قدبين موادين كاة waxaa waajib muqaddas ah marka lagu qabto inuu suuq madow ku gadaayo cuntadii waa la soo qabanaya laanta dhexe ilaalinta canshuuraha la keenaya maxkamadda awoodda u leh ayaana loo gudbinayaa iyadoo qodobka sharciga ah ee lagu eedeynayo ku xad gudbay ku qoran tahay gal dacwadeedka ayaa loo gudbinayaa maxkamaduna marka talaabo sharciga waafaqsan oo ku aadan falka uu ku xad gudbay ayaa hadii rabbiga awood loo golaado maxkamad ku mutaysanaya qofkaas aan loo diro muxuu ahay ururada bulshada ee laga taxadiro inaan la sameyn umada aan lagu qaaliyeyn qotol daruuriga taliyaasha saldhigada sidoo kale inay ayaguna sidaasoo kale oo ciidamo u diraan oo suuqyada aad looga warqabo waxaan rajaynayaa in baaqan uu cid kasta uu gaaro oo damir lahu oo sidoo yahay u qaadan doono hadii muxuu ahay in leeska dhigatir waa wax kale oo qofkii iska dhigatira oo awlba iimaan u saaxiib ahayn lagu ma muxuu ahay si deyn karo umada talaabo sharci aan laga qaado hadii rabbiga awood dal ogolaado intaas ayay muxuu ahay ehedey inaan baaqas gaarsino iyadoo madax badan oo hore uga hadashay haddana waxaan u sheegaynaa in dhammaan suuqyada ciidamo dharcad oo loogu talagalay oo xirfad leeyahu ay joogaan kaliyana ay dhowrayaan muxuu ahay ilaalinayaan inaan sixir barar cunta qutub daruuriga iyo wax kastaba aan lagu qaaliyeyn labada maalmood ee muxuu ahay dalka uu ku jiro standby oo loogu jiro in cudurkaas laga hortago aad iyo aad aad u mahadsantihiin هذه الرشينكا وتدروبة سلبريست يبونكا قال إن موضوع أفكس توفهم كلا ضدك مش هذا وعكس وسوق جاهي هذه العضو إن جنا عصت هذا باق أنا أبو درتين نجاه كفرستان كفا إديستان نبات هذا درتو العضو كاس نجد دقي درتيس أيضا أنا أبو نهاي نكدينا شغالين سو الرشينكا سيدي سوق دقاي حتى الله وقت قاديس ما هو وعدهاي هذه هذا ما سنتي وعدهاي أيضاً قفك اللي واحد قدبين موادين كأه وحواجي مقدسة أمركا اللي قبطو إنو السوق مدوكو قداي عمتدي والا سوق بنايا لان تردحي إلا لانت عنشورها لكينا يا محكمة دا أود دولة أيانا اللي قدبين يا أيضاً قضبك الشرعي هاي اللي قدبين يا واحد قدبكو قرنتاي قل دعوديتك أيان اللي قدبين يا محكمة دونا مركا تلابا الشرعي وافق سن oo ku aadan falka uu ku xad gudbay
ayaa hadii rabbiga awoodda loo golaado maxkamad ku mutaysanaya qofkaas.